xarunta agoonta degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose arurta ku jirta ayaa gaaraysa ilaa 216 agoona shirkadda Dahabshiil Group ayaa lacag gaaraysa $5,000 Mareykanka oo ah ciisiin waxa ay gaarsiisay arurtan Cali Muuse Sheekh oo ah madaxa xiriirka warbaahinta iyo dadweynaha Dahabshiil Group ayaa sheegay in lacagtan ay tahay ciisiin loogu talagalay arurta ku jirta xarunta agoonta ee degmada Afgooye isla markaana Dahabshiil Group mar waliba ay u taagan tahay ka qayb qaadashada hawlahan oo kale agoonta ah oo runtii agoon marka la yiraado qof walba oo muslim ah ayaa waxa waajibka in uu caawiyo oo la taageero marka waa ku faraxsanahay shirkaduna aad iyo aad ay u daneeyneysaa Dahabshiil inay arrimahan oo kale ka qayb qaadato oo qeyriga ah oo ah kaafil in agoon mataqaana la kafaalo qaado oo laga qayb qaato ciidooda marka shirkadu waxa weeye waxay ugu tala gashay sida uu u sheegay gudoomiyuhu inay farxada kala qayb qaadato ee arurtan maartay meeshan jooga runtii mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa maamulka waxaana leeyahay tala waxa qabateen hawl wanaagsan talaabada hore u sii qaaday gudoomiye ku xigeenka Dahabshiil Group ah Cabdullaahi Cali Aamir ayaa dhinkiisa ka hadlay munaasabada wareejinta lacagta isaga oo faahfaahinka bixiyay anagoo ka wakiila shirkadda Dahabshiil Group maanta waxaan soo booqanay agoonta ku xareysan halkan anagoo u keenay deeq lacageed oo ay ku ciidan caruurta halkan ku jirta waxaan rabnaa inay sida caruuraha kale ee magaalada jooga oo iyagoo kala inay u ciidan maadaama magaalada ay ciidii ay ka dhiman tahay maalmo yar oo kooban waxaan u mahadcelinaynaa intii u qidmaysay oo ay ugu horeydo maama Faadumo Maxamed Jimcaale iyo hawlwadeenada kale oo halkan jooga oo runtii caruurtan hadda meeshan ku jirta oo wajiyadooda ay ka muuqdaan qurux ku dadaalay ku xanaaneeyay Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in beddel khayr qaba iyagoona u siiyo caruurtan runtii waxay u baahan yihiin gacan qabasho intaan ka badan meeshan ay ku jiraan waxay u baahan yihiin waxbarasho hooy iyo way haystaan wixii ay meesha ku cuni lahaayeen iyo gacan qabasho intaan hadda ka badan marka ummada muxsiniinta ah oo muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa inay ka war hayaan caruurtan oo ay mar walba kaalmeeyaan gudoomiyaha xarunta agoonta degmada Afgooye Dr. Reza Faadumo Maxamed Jimcaale oo faahfaahinta bixinaysay xaruntan oo la aasaasay xilligii dawladdii kacaanka ahayd ayaa u mahadcelisay Dahabshiil Group waxaan gacanta midigta ku hayaa lacag dhan $5,600 oo laygu dhiibay ilmahaas dharkoodii iida ana waxaan ballan qaadayaa siday tahay inaad kugu soo gudbiyo maamseenab la wareegaday maamulkeena waa awalan waxaan maanta mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin oo ay farxadi ku dheehan tahay aan u mahadcelinayaa maamulka sare shirkadda Dahabshiil Group oo u sarreeya Mr. Aamir runtii waa u mahadcelinaynaa shirkaddan Allah noo raajiyo mid ganacsigeeda sare u mar Allah ka dhigo waxaan ku naqaanaa inay masaakiinta u gargaarto ay u miciinto ay shirkadaha uga horeyso maanta anaga nasiibkeenu noqday inay noo yimaadaan oo ilmahaasu maaragtay ose weligood aysan arkin codsigayga keliya inay igu tixgeliyaan warqadan u qortay waa geeyay xafiiskan tagay waa ugu mahadcelinayaa sida gaarka ah ay iga nooga soo jawaabeen maamulka sare Aamir waxaan horta warbixin kugu siinayaa meeshaan waa meel qadiimiya oo xilligii gumaysiga horta la aasaasay 70-kii ee dowladda siyaad bar Allah u naxariistay ee Soomaali la wareegtay mas'uuliyiin sare oo qaranka maanta qayb ka mid ah joogaan ka soo baxay
قبلها هرتي إذا فديه قاركوت كسوة بحين كسوة برتاي مال قرن بيهان جرتي لسيب وناك بربر كبركو دعي حنوصور كسي تيم أن أنا هربودا إن أنا حرنتي أن بتبادلنا سيد أدمان كسوة أركتين وأنا رجيني إن هدي وقت إلهي نقسمه أغنتي العدسينية أياد أنكو ذا أمهن عليه ده بشي الجروبة بسم الله أنا مقعي إقرأ محمد عبد الرحمن كون حريسار حارون تأبقو إكعانك وحن هلكان أمهد علينا إياد ده بشي الجروب أو إنا صابقتي أو إنا كانت در أنكو عيدنا ده بشي الوحن إذن لينا مذهي نكر إلا إذن ويني أجري حسنات إلا إذن كسية ده بشي الميل والبأي جوغان وإذن مهد علينا إنا بسم الله أنا مقعي سدام دين عبدي دكتا حارنتا اسكولا كعان وانا كسو برباري هالكان كوني اما دا نوير غلاسو كواد إلا هاد آيفون 3 ما شاء الله وحاماتا ديخ مو بحسا شركة دهبشيل لركين عيدا سي آن امدا أساقا ينا أول ميد نخنو ذكري أحمد موسى تي في قشب الله موضي شو